kala fadhigan aan caadi ahayn oo yeesheen golaha xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa shir gudoomiyay afayeenka golaha xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida mudane maxamed rashiid isaaq ayna ka soo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane axmed shide madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane mustafa maxamed umar iyo masuuliyiin kale hadaba waxa uu ugu horeyntii afayeenku hubiyay inuu buuxo kooramka kala fadhigan kadib markii uu hubiyay in kooramka uu buuxo ayaa waxa waafayeenka u soo bandhigay golaha ajendayaasha kala fadhigan waxaan leenahay afar ajendadood ajenda koowaad wuxuu noqonayaa ansixinta xilka madaxweyne madaxweyne cusub inaan madaxweyne ku-xigeen aanu ansixinno madaxweyne ku-xigeen hal ahna kolley wuxuu noo qabanayaa sidii madaxweynaha madaxweyne ku simoon noqoni mustafe maxamed cumar ajenda koowaad unoo noqonaysaa haddana inuu madaxweynuhu noo noqdo ka mid noqdo golaha federationka ajenda labaad ajenda saddexaadna xisaanaad qaadida todoba xubnood oo kale ah madaxweyneena hore cabdi maxamed umar deeq cabdullaahi buraale ibraahim saxab marwo raxma maxamuud aybe cumar cabdi maxamed oo loo yaqaano cumar roti cabdi jamaal colombi ibraahim mubaarak oo meyarka magaaladeenna intana ka qaadanayna sanadka qaadidii si qof loo xabisa ama jeel soo diray kulley marxalad kulley aan ka soconay aroortaan wadadoodnay wadaashinay taasun baa kulley wax qodobka shariiga qaba kulley anaga inoon afaraadna kan noqoshada sagaashan iyo sagaal degmo cusub iyo laba iyo labaatan maamul magaalo waqti dhowaan saxinay intan ajendagan kolley aan maxaan ku raa ka dhigan ajenda noo noqdaan intayna taageersan soo jeedinta ajendayaashan kadib ayaa waxa ay dood dheer ka yeesheen xubnahani ajendayaashan dhammaanteen waxaan raalli ka nahay oo aan jecelnahay inay deegaankeenni nabad ahaado dadkeenni inuu nabad ahaado shalay unbay ahayd markaan halkan ku ansixinaynay een weliba ka doodaynay sida fiican aan u sharaxaynay arrinta waxa weeye maanta taagan tii shalay taagnayd maaha shalay deegaankeennu nabad buu ahaa waxa dhacay waad ogtihiin dad baa baaba'ay hanti baa baaba'day dhibaataa dhacday deegaankii dhannaabaa waxa weeye mataqaana ayaa qaws galay degmo markii la samaynayo economicali politicali iyo sociali aspect waxa weeye intaaba in la eega weeye si laablaka aan ku samaynay degmooyinkii waxaad ogeydeen markaynu ansixinay xildhibaanada qayb ka midi inay halkan ku dhaceen qaybi inay dagaalantay idinkii halkan ragga fadhiya hadda arrinta bal iska jooji degmo intii la gaadhay dagaaladii degmooyinka dhacaye xildhibaanada wakiilada shacabka qayb ka mid inay halkan ku dagaalameen oo uu leeyahay reerkanagi maxaa loo siin waayey ree hebel maxaa looga tegay arrintaasi soosha waxa weeye conflictive ay abuurtay conflictive ay abuurtay waxaad ogtihiin wixii ka dhacay gobolka tusaale ahaan shabeelle iyo gobolka afdheer oo ka mid a goboladii degmooyinka ugu badan helay rashbadihii ugu badnaaba haddana ka dhacay waad ogtihiin raasa wixii ka dhacay waad ogtihiin waxa weeye mataqaanaa xarshin iyo waxa weeye mataqaanaa wixii ka dhacay shacabkeennuna in degmo la siiyey ma aaminsano ilaa hadda inay ciyaar ahayd bay aaminsan yihiin runta haddaan isu sheegno haddii sagaashan iyo sagaal degmo iyo labaiyo labaatan magaalo hal mara la ansixin kara maxaana looga hagran jiray yay suuqa la wada marayeen khayaali inay ahayd iyo laablakac iyo waxaan laga fiirsanin oon daraasaad la samaynin ayaa meel walba lagaga hadlayay waxa weeye marka mas-uuliyiinta ad sababa lagaga hadlay daraasaad baa la samayn mustaqbalka dhow meesha waxa weeye buuxisa shuruud degmo shuruudaha degmo meesha buuxisa iyo meesha shuruudda maamul magaalo buuxisa tumoraysanaadar dhay madaxweyneheennina waa ka wuu maqlaa waxa weeye waa la soo qori tiiman baa la diri laakiin arrintii sagaashan iyo sagaalka iyo labaiyo labaatankii maamul magaalo wax sharciya ma ahayn laablakac bay ahayd emotionali bay ahayd wax carqalad lagu gelinayay xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka dawlad deegaanka ayay ahayd anu waxaan leeyahay arrintaa aan ansixinno horta xaqiiqada in loo soo noqdo waa muhiim degmooyin maan u baahannahay mise uma baahnin waan u baahannahay berina waan u baahnaan doonaa kuwo kasii badanna waan u baahnaan doonaa annagu golo dhexe ahaan waan ku qiimaynay sidii hore laydinku sheegay dee haddii aan nidhaahno sagaal iyo sagaashan degmo iyo labaiyo labaatan maamul magaalo sanadkan miisaaniyaddeenni waa mushaar horumar ma aadayna ka dhigan tahay aqligaas aqliga saliimkii waa inuu shaqeeyo fikirka saliimkii waa inuu shaqeeyo cid kastaa way jeceshahay
يالو قبل كشرر كسوت شيء ذا يالله بيو تبدد دقمها وانشعل هنا انتهى كبر ينشان لكن مر كان أقليا كل نقضه توحين نقول إن المشاعر وضع حاضر له تولد عصبين عجها قبلنا وحر مرنا على لقش قينا سنة كان يسنة كوحية يسنة كوسيحية لكن ماذا حوينا عصب إن شاء الله دقموين يقوم الله أنت كبرا ولا جس قدونا تذكروا بكس قدونا سعلم يسنة أنت لو دراس هذا ولا سمعين دونا كما دقنا مرك حمان يوحلا حمينا يه أم سيستم كيور وحلا جو حمينا يه مرك أرسكون نقولي أغلق السليم كشقي سيني أجني طول بك أجني وحنا نقول مناطينا الصحيح حقا إنه سكش جانا عما مركا إنك لفتي نسي إيموشنالي ما نقول الله مركا وربا معقول ما هين طبعا يلباتن ومعقول لكن سجاشن يسجال دقمو غبي يلباتن ما ملو ما قالوا ووحن معقول هين ديجا أول أوريدي ديجا كلا سمعنا كتير طيب كل كلا ووحن ديجا كرل مركا يلاو قادر إن دولة دهور أما لجوح ما ينيو أما حمان كلا أي شرطه ووحن إسقابنينين هرمرك عربنا هنا ده كني جرسينه هي صلاة إنه معقول وهن ميزانية دينه إن أنت أصل دجماع عن دب قلنا مرك قرا شرف ترى نروح عندي لا سعة ضيفة هجلينا وحمانا هيجينا إنه قد أمد دينه يأيه هنا كتشنينا هذا نعود دمينا شعب كنا مرك ونسود ويننا فكر كان وانا تاجرنا ودنا سنتين هذا waxay cod waxa ku ansixiyeen xildhibaanada ajendayaashii horyaalay kalfadhigan oo ay ka mid ahaayeen ansixinta madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar iyadoo sidoo kale ay ansixiyeen xubinnimada golaha federationka ee madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Umar oo ay golaha cod waxa ku ansixiyeen waxa uu sidoo kale golaha xasaanada ka qaaday toddoba xubnood oo kala ah madaxweynii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Umar Deeq Abdullah Burale Rahma Maxamuud Heebe Ibrahim Aadan Mahad عبد الجمال أحمد قلومبي عمر محمود عبدي إبراهيم محمود مبارك يضو يقولوه عدبو حكو أنسيحيين حسانات كقايدة حمناهن سيدو كلاوحا كامد ها أجندياش وقولوه أنسيحيين خانو قشادة ساقاشن يساقالكي دقمو يالاوية اللاباتنكي مامو المقالو ياسيدا اللابلكاعة هادا كوهر لو أنسيحيي إسلامار كان كدي مركي وقولوه أركي إنا أرينتان شرعي وافق سنين لوغانا قولها إسكود فشادة قبيلة ديغانكا بربرين تهيكل كدقناشاها ديغانكا أيا وحا وقولوه عدبو حكو أنسيحيي خانو قشادة ساقاشن يساقالكي دقمو labiy labaatankii maamul magaalo ee gacan ku sameyska ahaa hadaba golaha xildhibaanada deegaanka ayaa kala fadhigan ku ansixiyay dhamaanba ajendayaashii loo soo bandhigay